جبراء بكره وقبل كتجبيلة ايد ايد كيف نقضينا ايد ايد كيف الله نقضينا يا يو وادي كيف فقش تراعي هو تراعي اسعب كوتمي عيدا كتشمين ايه ايد ايد كيف انا نو كتشرناي هل كان كيف صار نقضي فقش بايس صار ورصتي دارا ودور بايس صار ورصتي طول كايو لحسوق يو توليا شو دي لقوبي راح تري وانو كسر شرينا مركا قبل كن جبيلة ما انت محد كسر هذه gobolka gabiile waxay la daran yihiin ciidanka jiida jooga gobolka gabiile waxay la daran yihiin reer kaabar jicle lagu soo duulay lagu bayo tuulayaashooda anagu kuwaas aanu la daranahay oo nu la nahay waxay dareemayaan aanu dareemayna dhibaatada lagu hayaa aanu dareemayna daarood meel u joogay kii kiiniya joogay iyo kii kalarka shanaad joogay iyo kii meel kasta joogay iyo kii qurbaha joogay iyo kii mareykanka joogay waa kuwii lacagaha ururinayay si loo laayo maatida beesha habartii cilaha halka degan marka waxaan la yaabay waan ka sii yaabay sidee bay u dhici kartaa ragga qabiil isku urursanayay faarax macalin uu hadlayay aan kala hadhin wadaadadoodii aan kala hadhin nairobi miskiidada ka qeyliyay meel kasta ka hadlayay maraykanka lacagta ka gurayay ee ku gurayay magaca reereysan ee ku gurayay magaca la yidhaahee daarood dadkooga iyo tolkooga u hiilinayaan adiguna waxaa jira tolkaaga shir baanu galaynaayo markaanu soo shirno ayaanu soo celinayna farinta marka cidihiilnimo kaagama baahna ma isku filayeen allaha barakeydo jiida degan horta midu waataa meel dhowin xarkeen in caleema saarayo oday suldaan sheeganayay mise caaqil oo ka tagay hargeysa oo ku hadlaya magaca dadka hargeysa dega buuri oo yidhi haddii dagaal laydin geliyo idiin helin mayno ulajeedadii safkunbu ka dhowrayay haddu muuse bixi dagaal laydin geliyo idiin helin maynahay marka qaranku maaha muuse bixi qaranku maaha habarawal qaranku maaha reero ee waa qaran la wada leeyahay difaaca dalkana waa muqadas in la wada difaacda dareeraha kugu soo duulayo dareyskiina iyo booliska inta iska soo dhigeen xuduudda soo jiray oo dadkaaga xasuuqayay ood raalli ka noqotay ood salaada la tukatay ood hoos gurguurayso markay dambena yuusuf fartay la baxday uu kii oo fureen lahaa hooyana wada dhashay sideebaad waxaa soo dhacay ee qalada ee qafa ee qaranka ku dhacay ee reeraha ku dhacay cayda had maanta uleeday gobolka gabiil iyo jibraab gobolka raali gelinaya horta raali gelinta ayaa kaaga fadhiya adiga yaa kuu baahan ehelunaar baad ugu sheegtay adeer ehelunaarku ehelunaarka ilaahay baa waxna cadaabe waxna janeeya nooma haysin marka waxaan ku leeyahay ehelunaarka cod hawsoo doono ehelunaarka maanta hasasaban jibraab bokoro jibraab bokorood ahayn jibraab bokor qaranka cududiisa weeyaan difaaca qaranka soomaalilan weeyaan ha nagu soo xoqan